kulankii madaxweynaha Jubaland Axmed Maxamed Islaam Madobe iyo waliba wakiilka qaramada Midoobe ee Soomaaliya ninka lagu magacaabo James Ismaam maanta ku dhaxmaray magaalada Kismaayo ayaa la sheegayaa inuu ku soo dhamaaday isfahan waa idoona dhanka kale caawa kulmo go'aanka ay ka soconayaan gudaha magaalada Kismaayo Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ibrahim ayaa warka faahfaahintiisa ino haya shirar gargaar ah ayuu wakiilka qaramada Midoobe ee arrimaha Soomaaliya James Iswaan maanta Kismaayo kula yeeshay madaxda Jubaland qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo musharaxiinta la baxay isbeddel doonka ee mucaaradka ah James Iswaan wakiilka qaramada Midoobe ee Soomaaliya waxaa safarka ku heliyay wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya Francisco Medeira iyo xubno kale waxa wararka lagu helaya in Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ay hor dhigeen dalab ku aadan in dib loo dhigo doorashada Jubaland gudiga doorashadan ay dib u furaan waqtiga isdiiwaangelinta musharaxiinta iyo in dhammaan mas'uuliyiinta dawladda federaalka ah loo ogolaado inay Kismaayo tagaan waxa ay la wareediyo ka agdhow madaxweynaha Jubaland ay keenayeen u sheegeen in Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe madaxweynaha Jubaland uu sheegay in isagu uusan gaari karin go'aanka ku aadan qodobada laga dalbaday sidaasina uu ku soo dhamaaday kulankii oo waxba aan la isku fahmin wararka qaar waxay sheegayaan in madaxweynaha Jubaland uu ogolaaday in dawladda federaalka ah mas'uuliyiinteeda tagaan Kismaayo hase ahaatee arrimaha doorashada ay tahay mid gudiga doorashooyinka Jubaland u taala Madaxweyne ku xigeenka maamulka Jubaland Maxamuud Siid Aadan ayaa warfaafinta sidan u sheegay shirka kadib. Waftigan oo wafti ballaaran ahaa waxay u yimaadeen Jubaland inay ogaadaan u kuuro galaan habka ay doorashada dowlad goboleedka Jubaland u socoto. Doorashadaas oo maraysa wajiyadii ugu dambeeyay oo haatan taagan doorashadii gudoonka baarlamaanka dabcan doorashadii madaxtooyada ama madaxweynaha tartanka dheer uu ka jira ayaa xiga doono waftigu markaas wareysanay xaaladda amniga oo Amsoom iyo Jubaland police Amsoom police iyo Jubaland police iska kaashanayaan arrimo fara badan oo dhinacyo is taabanaya ay nagala tashadeen waa jirtay talooyin ay soo jeediyeen oo ahayn processka sida wax u socdaan lagu kordhiyo ama dadka maqan lagu soo daro marka madama gudiga doorashada Jubaland ay hawsha wadaan baasha caalamka ay dushka fiirsanayso dabcan talooyin bay soo jeediyeen talooyinkan aad iyo aad baan u soo dhaweynay walow in loo beddelo go'aanno ay ku xirantahay gudiga doorashada ee ku xirantahay shuruucda iyo xeerarka ee loo degsan si wanaagsan baan soo fakaranay waxa ka soo horreeyay wafti shalay asagana noo yimid oo aan dalan walaalana oo saaxiibaha ka socday taladoodana mid is waafaqsan sidoo kale waxa wafdiga uu hoggaaminayay wakiilka qaramada midoobe ee arrimaha Soomaaliya ay la kulmeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee Jubaland iyo sidoo kale musharaxiinta la baxay isbeddel doonka ee mucaaradka ku ah Axmed Madobe wararku waxay intaasii ku darayaan in odayaasha iyo sidoo kale musharaxiinta la kulmay wakiilka qaramada midoobe ee arrimaha Soomaaliya ay u gudbiyeen cabashooyin ay ka qabaan xaaladda xilligan ee Jubaland iyo sida ay wax u socdaan waxaana wakiilka sida xogta lagu helayo uu sheegay in dib ay isugu soo laaban doonaan isla markaana uu ku soo warcelin doono wixii xal ah Maxamed Cabdiraxmaan General Daahir Aadan cilmi in qarshaynta liyaha xoogga dalka oo la warbaahinta ayaa sheegay in Al-Shabaab ay weerareen tiray ciyaar oo ciidamada xoogga dalka oo ku sugnaa fariisina ciidanka ay ku leeyihiin degmada ugu dhigla ee gobolka Shabeelaha Hoose Al-Shabaab ay ku tilmaameen halkaas uu ka soo gaaray jabhad xoogan oo waligood aysan halmaami doonin sida uu hadalka u dhigay arintana loogu mahadinayo ciidamada xoogga dalka ee qasaaraha si geystay inta wuxuu ku diray hadalkiisa in ciidamada xoogga dalka ee fariisin waliba ee gobolada dalka ku jira laga doonayo in Al-Shabaab ay ka saaraan goobaha ay kaga joogaa kaga sugan yihiin gobolada dalka ciidan yar xog dabtamaan oo meesha ku jiray oo aan tiradiisu kooban tahay bay awood badan ku weerareen ayagoo isku dayay inay ka xog bataan la wareegaan meesha qalabka iyo teknikadeena qaataan dadkan ku laayeen laakiin waxa ka raacay jab ayna waligood ka soo waaqsanay ay waligood ku soo waaqsanay waligood ma xusuusan doonaan waan ogahay markay wax dharbaac xun gaarto December taariikhda uu sameeyay inuu ur hebel laakiin waxaan ogahay inay tan aysan ahayn mid ay loobi doonaan waxaan aaminsanahay khasaarihii shalay soo gaaray ee ahaa inay marnaba aynan soo gelin xeradaas wax kastoo qarax iyo ciidan lagu intaba isku soo daraan inay nagu suurto geliyo waxaan leeyahay sharaftii iyo geesinimadii iyo mataqaana aqoontii nadi ku yaqaanay baa muujiseen waxaan aaminsanahay mar kasta inaad muujin doontaan intaas iyo in ka badan
geesinimadii ashala u diyaar garoodeed ee ahayd ama dhaartii ashala u dhaarnay inaan u dhimano dadkayaga iyo dalkayaga baad muujiseen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ammaan gaar ah baan idiin soo jeedinayaa. Geesta kale dhaawacyada ciidamada xoogga dalka ayaa u dhiglay waxyeelada ay ka soo gaareen ayaa maanta waxaa isbitaalka xoogga ku booqday ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Qeyre kuwa ku bogaadiyay hawlaha qarankooda ay u hayaan sida lagu sheegay war qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Warka gobolka Shabeelaha Hoose ayaa weli ku guda jirnaaye. Maamulka gobolka Shabeelaha Hoose ayaa ka warbixiyay halgolo ka socda deegaano ka tirsan gobolkaasi kadib dagaalkii shalay ka dhacay degmada Awdhegle. Cali Cilmi Salaad ayaa warka faahfaahintiisa ino haya. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeelaha Hoose ayaa sheegaya in ciidamada xoogga ay halgalo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeelaha Hoose. Deegaanada ay halgalka ka socdaan ayaa waxaa ka mid ah Tooro, Mubaarak iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeelaha Hoose. Gudoomiyaha gobolka Shabeelaha Hoose Ibrahim Aadan Najax oo la hadlay warbaahinta ku hadasha afka dawladda ayaa sheegay in ay burburiyeen salig iyo xarumo ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanka Shaamgare oo ka tirsan gobolkaas. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada xoogga dalka ay sii wadi doonaan dagaalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab inta laga saarayo, ayuu yiri, goobaha ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeelaha Hoose. Muddooyinkii u dambeeyey ciidamada dowladda ayaa dagaalamayaasha Al-Shabaab kala wareegayay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeelaha Hoose. Lixda bishan ayay ahayd markii ciidamada dowladda ay Al-Shabaab kala wareegeen deegaanka Awdhegle ee ka tirsan gobolka Shabeelaha Hoose, halkaas oo ah xarun muhiim u ahayd dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ibrahim Aadan Najax oo ah gudoomiyaha gobolka Shabeelaha Hoose ayaa hadalkiisa waxa uu ku soo beegmayaa xilli dagaal shalay faraha loogu gubtay uu ka dhacay deegaanka Awdhegle ee gobolka Shabeelaha Hoose, oo maalmo ka hor ciidamada xoogga dalka ay kala wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo in muddo ah ku sugnaa. Xildhibaan Ilhan Cumar ayaa la sheegayaa in loo diiday inay safar ku tagto dalka Israa'iil. Cabdullaahi Xuseen Canshuur ayaa warka faahfaahintiisa ino haya. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Israa'iil ayaa dalkeeda ka mamnuucday in ay tagaan laba xubnood oo ka tirsan Kongareeska Mareykanka oo ay ku jirto gabadha Soomaaliyeed ee Ilhan Cumar. Labadan xubnood ee Ilhan ay ka mid tahay ayaa qorshahoodu ahaa inay dhowaan tagaan Israa'iil, waxaana ku wehlinayay safarka Ilhan Cumar Rashid Talib oo iyana ka tirsan xubnaha Kongareeska Mareykanka. Ra'iisul Wasaare ku xigeenka Yahuudda, wasiirka arrimaha gudaha ee Israa'iil Tasibi, ayaa waxa ay sheegeen in ay mamnuuceen in dalkooda ay soo galaan labadan gabdhood ee Kongareeska Mareykanka ka tirsan ee Ilhan Cumar iyo Rashida. Wasiirka arrimaha gudaha Israa'iil ayaa warbaahinta dalkaasi u sheegay inaanay ogolaanayn in dalkooda ay galaan shakhsiyaad uu ku tilmaamay in ay inkirsan yihiin jiritaanka Israa'iil. Warbaahinta dalka Mareykanka ayaa baahisay in safarka Ilhan Cumar iyo Rashida Talib uu ku aadanaa axadda soo socota, waxaana qorshuhu ahaa in ay tagaan magaalada Qudus ay Yahuuddu haysato. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa maanta uun boggiisa Twitter-ka ku qoray in uu soo jeedinayo maamulka Israa'iil in ay diidaan booqashada Ilhan Cumar iyo gabadha kale ee Rashida. Labadan gabdhood ee ku jira Kongareeska Mareykanka ayaa aad ugu soo horjeeda siyaasadda madaxweynaha dalka Mareykanka ee Donald Trump. Shir looga hadlayay taakulaynta isgaarsiinta ayaa lagu soo gabagabeeyay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Axmed Cabdul Qadir Yaro ayaa warka faahfaahintiisa ino soo diray. Waxaa maanta magaalada Baydhabo lagu soo gabagabeeyay kulankii wadatashiga ka faa'iideystayaasha mashruuca taakulaynta isgaarsiinta dalka, oo ay isugu yimaadeen wasiirada boostada iyo isgaarsiinta maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Puntland. Waxaa kaloo goobjoog ahaa wasiirka boostada iyo isgaarsiinta dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban dhowr qodob. Saxaafadda waxaa la wadaagay wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Hirshabeelle mudane Cabdiweli Sheekh Cali. Intii u dhaxaysay 16-18 Abriil, shirkan oo 3 maalmood ka socday magaalada Baydhabo oo ay ka soo qayb galeen sidoo kale agaasimayaasha guud iyo agaasimayaasha waaxidyada wasaaradaha boostada iyo isgaarsiinta oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed, mashruuca taakulaynta isgaarsiinta bahda waxbarashada sare ee jaamacadaha ummadda iyo hay'adaha isgaarsiinta qaranka ayaa waxaa mas-uuliyiinta ka soo qayb galay shirkan wada tashi isla meel dhigeen qodobada hoos u qoray. Number one,
waxa ay ugu mahadceliyeen wasaaradda boosada isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada ee heer federaal dowladda federaalka Soomaaliya kulanka waqti wada tashiga ah iyo kii ka horreeyaba waxayna soo jeedeen in la joogteeyo kulamada noocan oo ah lambar labo waxa ay bogaadiyeen shaqooyinka qabsoomay intii u dhexaysay labadii shir weyne taasi oo la filayay shaqooyinkii lagu ballamay badankood intii harsanna ay socoto shaqadooda iyadoo ay ka wada shaqaynayaan wasaaradda boosada isgaarsiinta tiknoolajiyada heer federaal iyo heer dowlad goboleed mashruuca taageeraynta isgaarsiinta iyo bangiga adduunka saddex waxay soo dhaweeyeen sida quruxda badan ee wasaaradda boosada isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada heer federaal iyo heer dowlad goboleed uga wada shaqeeyeen ka howlgelinta iyo dardargelinta mashruuca taageeraynta isgaarsiinta wejigiisii labaad iyo kiisii saddexaad oo la rajaynayo afar waxaa la iskula qaatay in si wadajir ah looga wada shaqeeyo ka faa'iidaysashada mashruuca cusub ee dadaalka geeska afrika kaasi oo warbixin ku saabsan goobta uu mashruuca taageeraynta isgaarsiinta kusoo bandhigay dhammaan kaasoo qaybgalayaasha ay soo dhaweeyeen mashruuca laguna ballamay in dhammaan ka faa'iidaystayaasha kala duwan ay si mug leh uga qayb qaataan lambar shan waxaa la isku raacay in shirka kan xiga lagu qabto magaalada madaxda dowlad goboleedka hirshabeelle ee jowhar madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya ayaa waxa uu socday muddo saddex maalin ah maanta ayaana lagu soo gebagabeeyey magaalada baydhabo axmed cabdulqaadir yarow axmed saadaq radio kulmiye baydhabo warkabina waxaa idinka imaanaya shabakada wararka ee kulmiye war lagu baahiyay warbaahinta dalka Pakistan ayaa lagu sheegay in israasaasayn dhex martay ciidamadooda iyo kuwa Hindiya inay ku geeriyoodeen saddex askari oo dhankooda ah iyo shan askari oo Hindiya wararku waxay sheegayaan in israasaasaynta dhex martay ciidamada labada dal oo ka dhacay gobolka lagu muransan yahay Kashmir afhayeen oo hadlay ciidamada Pakistan ee la yiraahdo General Asir Ghafur ayaa bogisha Twitter-ka ku qoray in askarta Hindiya ay rasaas ku soo rideen iyaguna ay ka jawaabeen taasoo keentay in qasaaruhu intaa ka bato sirkalkan waxa uu sheegay in dhankooda ay saddex askari kaga geeriyootay dhanka Hindiya inay ka dilan ilaa shan askari dowladda Hindiya waa ay beenisay in dagaal dhacay sida lagu qoray wakaaladda wararka ANI sarkaal booliska Kashmir Pakistan ka tirsan ayaa sheegay in dagaalka maanta uu socday ay laba ruux oo rayid ah ay ku geeriyoodeen xisadda colaadada ee labada dal ka dhaxaysa ayaa cirka isku sii shareertay tan iyo markii Hindidu xaalad degdeg ah ay ku soo rogeen qaybta ay ka maamulaan gobolka Kashmir ugu dambeyntiina markab nooca shidaalka qaada ah oo yiran laga leeyahay ayaa laga sii daayay dekedda Ingiriis ku taala oo lagu hayay markabkan oo magaciisa la yiraahdo Grace 1 ayaa sida shiixanad shidaal ah waxaana ciidamada badda Ingiriisku ay qabteen bilowgii bishii July ee sanadkan mas'uuliyiinta maxkamadda Galbeed ayaa amray in markabkaasi la sii daayo markabkan ayaa lagu tuumay inuu sidaal sharci daraha u siday dawladda Syria oo cunqabateen